بسم الله الرحمن الرحيم وحامانت اسكو ديوان قليني مشارح نمادة حلقة مدحوينها ودور الشو حل دار لسوغا يرونتي مانتا قبل قبل دي عن تاقلنا هاي وحان نوسو سورق الشي ديوان قلينتي وحان نوحود وانا هوليه كالا وعهاب قد بجيدينتي ايو مالين تيترتنك وشان اتمنك مئة ومالين قوليد ومالين تاريخة ومالين تيلا اساس اسوائل وحان رجينينا دالك سوى مالين اسبدل اوي مادو labo oo dad un baa meesha taala dad in ay continuity wax leeyraado in la sii joogo oo dadkii tarada hayay ay sii wadaan ee dad isbeddel ah waxaan aaminsanahay in isbeddel ka gaankiisa nahay oo janjiga anorseedkiisa nahay oo ilaahay inuu guuleey doono shacabka Soomaaliyeedna halkaas ay dib u heshiisiin iyo nabad iyo saafin iyo walaaltinimo ay ka adi doonaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 400 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha